السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سين سلامي سومالي بانتو يا ما يربى إن أنا أندرو باق أما دقني باق إني أندرو أما دقني أندرو يا مباني أنا كراجعين معها داد بدن وملحة يا إلي جران إنكستو أنا كراجعي حضروي لكن داد يا باقس إن الفوليو أقوليان أون كتاشني باقس ميوا سيسن أكتمبر الدنيا لحد قبل أي سكدي الدنيا نقول بقبل قبل يوي دي سدي نقول ب ده عن كسر وي دي سدي أنا كسر سعرني أقول أون سعرني بيروان سعرني ما كنا قدوينه كسماي يحمر ما يكدي كني بلت marka may sinki dige dadka kismaay roogo koban ko soo bilaaw illa goobin ki shan tuulooyinka ka yek jiran dad yo waa ina naqadan naqadan wadan shoog naqadan waayo maanta may hubne marka soo indeyni oo meel dhan uu seeni oo dad dirin is ogaani dadka gosh ka jir nolo shoo ini aad aad iyo aad oo soonkan wal iyo waysiyan la hayn sari diyo iyo adduun shu haysan guri ju haysan beero joon fardo guri ju dhisto laakin kan kismaay roog in rafaat siyo usul ama un la hayn wal usay la hayn marka wadankan waa wadan Soomaali Soomaali bantu Soomaali dhahay way haddii beerta soo dhaafto oo geedka boho guruga ko dudumo beri li ko dego loko qabsado dibsheelay markii beertas la qabsado daawl king dagato haddii meel aad deganahay tii aad la ku dhaho an meesha aan galday inga ka la ku dhaho intee ma torobto marka malaway marka la marka may naqdaase in golan wal makalato antu wal makalato naqdaas an ahane adoo soo jeeda oo guriga roogta ninku qaadan kara male waa ina guriga ka naqataa koban ku soo bilaaw ilaa goobanka shan tuulooyinkaas dad yo kismaay rugan may amarka siyaane inay naqadan oo ningol beert falado ningol beert dego ningol guriga dhisado dego iyo amarka siyaano haddii doogi uu dhoxoyno oo weel waytan oo kismaay ma jirsatan labada meel ka qada doontan may soo ogaanay in labada meel isan qada doontan waayo beeraha in geedka baangmal oo golyo qofa kuwe ani leeyahay iska qabsade sebelas okay biri hadin meeli aad digin tolki la qabsade hadin ani leeyahay in ku gurel ka dhay intee baas dadka waana dhiga hadal dhiga beerin naqada bering nagada dad meeshi lu xurey dad yu hakan nagadan illa hadda wad liba ankoy tinta may kusur urti liba kusur urti libki haddi la qaadi yalika dahi meeshi xurowti yalika dahi sew berta sew guriga sew may kin suheri hamar dadka hamar rugu ayina Somali bantuye niwal bersa sedo niwal burigi ha sedo sida oo meeshi lu xurey dhan hanagadan dad yo beertu waa seedan waayo meesha aad deginta aad maleto dhulka sew hagaajiso guruga hagaajiso beerta falo haddii beer qodot la ahayn anaga laakiin haddii aad xamar aniga roogi hadda dhadho hadda may hubne dadkii oo dhoweyd iyo meelas ruwan usoo ararne nolosha aad aan fiicante laakiin dadkii xamar ruugan gaajeen dhammaadooyan an ahaane meeshi la haysad wabla haysad laakiin meeshii xurowti oo dowladda haysata waa ina bahan dadka seedan gurujo seedan gurujo dhisadan beerto beero faladan taasa in sheegan haddii kale dhib weyn iyo ka dhiya meesha dhul la-aan iyo kusoo baxasan marka insha allah an ahaane
hadalkayn dhageysada nin wal beers ha naqdo nin wal dhulji ha naqdo halka boo kismaayo halka boo xamar nin walba dhulji ha naqdo haddii kale arrimaha anaka siinka digoyne iyo siin qabada doona arrimayaa la soo dareeran inta arrimaha siin qabane nin walba dhulkiisa ka naqdo beeris ha qabsado marka aragaane nin dhulji haysado oo guriga ka jiro beerta soogu oo la ka dhacaw iyo fiiriyaana marka laakiin haddii aad ruugayn dhulkii geedka bahooyo hadhuun wal uu qabad karna male hadda maysiin shaane waa dhulkiisa haseedo nin wal dhulkii haseedo nin wal dhulkii haseedo kheyr si rajee intaas iyo amare siinsiin in nin walba dhulkii haseedo aramayaal badan iyo dareeran oo isan ogayne marka dhulka sew beerta sew. Inshallah, khair al-sirijiyah.